gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Afyare warbaahinta kula hadlay xarunta ku xisbigaasi ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta murashaxa madaxweyne xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsa Cali Haaji Xasan oo uu sheegay inay maalinta Khamiista ee 6da bisheeda ay iman doonaan magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu magacaabay gudoomiye ku xigeenka guddida qabanqaabada ee soo dhaweynta gudoomiyaha iyo murashaxa xisbigaasi magaalada Burco. Waxay noo imanayaa gudoomiye musharaxi madaxweyne xisbiga wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyihii xisbiga Xirsa Cali Xaaji Xasan waxay imanayaan maalinta Khamiista bisha tahay 6da ayay gobolka Togdheer imanayaan. Marka waxaynu magacaabnay guddidii qabanqaabada soo dhaweynaysay wafdiga heer qaran ah ee lagu soo beegan Khamiista oo bisha tahay 6 baanu magacaabnay Salmaan Ibraahim Maxamuud waa gudoomiyaha guddida qabanqaabada, Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xubnaha guddida qabanqaabada, Faysal Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada, Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada, Cabdisalaam Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada, Aamina Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada, Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada. Guddidaha qabanqaabadu waa guddidii soo dhaweynta iyo isku dubarida wafdiga inoo iman doonta insha allah bismillaahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaa leenahay waa in isugu mugiyo miisaan looga soo qayb gashaan oo u soo dhaweysaan idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya, aynu si nabadgelya kusoo dhaweyno madaxdeenna. Wixii dambena hawsha waxa la guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh iyagaynu u dayn doonaa insha allah bismillaahi kariim. Jaamac Salebaan Cumar, Bulshe TV, magaalada Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.